عبدو احمد ايل قدومي هريه قبل كتقدر يا اودلو وقت حاضر كنا اهل تليها رمها دبد يا مدحوينه سيلا يوم ما تكون وربهنت كو قبطي مغالدا برعه وحو سي درين لو غهدلي مهمه داي ليد هاي كار قادشدو اسغو ددوينه رير برعه وشيغي ان تاي ارنتني ارن مزيريا وحانو يوري سو مري حرمها كار قادشدا ان وحان اركاي درين بدن ورنتي ان ايغن حيي taaso aan dabeetana jacaylaystay inaan bulshada reer Togdheer la hadlo ku guubaabiyo inay kaarka qaataan u tilmaamo wixii ay xaq u leeyihiin u sheego inay arintani aanay ahayn arin xisbi arin cid gaar ah waa arin masiiriya oo qofka xaq dalku ugu leeyahay inuu kaad iyo codkiisa qaato wa arin shakhsiyadiisa iyo xornimadiisa ay tahay inuu kaarkiisa uu qaato oo uu xaq u leeyahay inuu ku muujo tirada gobolkiisa tirada deegaankiisa tirada reernimadiisa iyo qoysnimadiisa mid walba markay tahay waa arin kaar qaadashadu shay waajib ah inuu qof kasta qaato waxaan ugu baaqayaa bulshada aan Togdheer meel kasto ay joogan magaalada madaxda ha ka sii ahaato degmooyinka tuulooyinka in kaarka la qaato oo uu kaarku yahay arin runtii loogu leeyahay qofka muwaadinka ah xaq isaguna uu xaq u leeyahay inuu codkiisa ku dhiibi karo ku muujin karo kaad kaar qaadashada marka arinta aan isleeyahay waa arin muhiim ah waa in bulshadu ay ka kacda fadhiga waa in yar iyo weyn uu kaarka qof waliba meeshu iska diiwaan geliyay uu kaarkiisa u doontaayo ka qaata taas waxay keenaysaa inuu muujiyo tiradii gobolkiisa waxay keenaysaa inuu muujiyo degmada uu ka soo jeedo tiradeeda waxay keenaysaa inuu muujiyo codka uu xaq u leeyahay ciduu doono inuu siin karo oo uu u codayn karo wuxuu rabana uu yeeli karo ku codayn karo ciduu rabana uu diidi karo ka codayn karo ayay xaq u heliyeen sidaa darteed haddii aadan kaarkaaga qaadan kama duwanid qof aan jirin kagama duwanid marka la codaynaayo mana diidi kartid in aad xisbigaasaan u codayne mana odhan kartid xisbigaasaan ahay oo ma sheegan kartid xaqiiqdu waxa weeyaan waxa ku meel marinaya ee aad codkaaga inaad muwaadin xaq u leh inaad cidna dooratid la doortana kaa dhigaya waa kaarkaaga oo aad maanta qaadatid waana arrin weligeed jiraysa oo aan maanta un ahayn ee soo laablaaban doonta oo aad berito adigu wax ku dooni doontid oo aad berito adigu ugu diyaar garoobi doontid in lagugu doorto oo aad dadku ay ku doortaan sidaa darteed muwaadin burco Togdheer qaata kaararka waxaan maanta inta aan isiri ee aan kormeerka ku soo maray ee aan arkay xarumihii oo aan ku yuugi maran yahay oo aan dad badani meelo badan aanay joogin ayaan soo maray dabeeta waxay ii muuqatay xunbaa khaldan ama wacyigelinta wax ka sii ahaayeen oo aanay dadku ama fahamka dadku fahamsan yihiin waxaani qiimaha uu leeyahay ayaa meesha ka maqan runtii waxaan ku guubaabinayaa reer Togdheer cidday doonaan ha ahaadeen halkay doonaan ha ka soo jeedeen Togdheer is a Togdheer waxaad kula tartamaysaa riijimada kale waxaad kula tartamaysaa tiradaada ku tusaysaa gobollada kale waxaad kula tartamaysaa degmooyinka kale waxaad kula tartamaysaa gudahaaga lafteeda ayaa ku tartamaysaan oo aad ku kala garanaysaan degmo walba inta ka soo baxday kaarka ka qaadatay taa waxaad ku heli doontaan ha dhowto waxaad ku heli doontaa aad wax ugu dooni doontaa degmadaada waxaad wax ugu dooni doontaa waxbarashadeeda waxaad wax ugu dooni doontaa caafimaadkeeda waxaad odhan doontaa tirada aad ka diiwaan gelisay ee ka soo baxday ayaad xaq ugu yeelanaysaa dowladda iyo cidda mas-uulka ka ah ee mas-uuliyadda qabata ee hoggaanka ah in aad ugu tartar sheegatid oo ugu tar sheegatid oo aad tiradaada aad tiraahid intaanay waa intaa maxaan xaq ugu leeyahay
waxaad xaq ugu lahayd baa ka soo baxaysa waxaad xaq ugu yeelanaysaana waa codkaaga oo aad qaadatid oo kaarka ogaado qaadatid maanta yaasir cabdullaahi kaanta bishka caalamiga star tv magaalada burco